بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. تليحيقينك كواد عيدنك بوليسك الصوماليات تليها هقانك طب برادة تليها هقانك عشورها تليها هقانك سي اي دي تليها هقانك ترافيكو تليها هقانك xiriirinta iyo arrimaha akhlaaqda taliyaha hoggaanka arrimaha bulshada taliyaha hoggaanka isgaarsiinta iyo dhammaan inta kale aan halkan ku koobi karin oo tirada badan iyo taliyaha qaybta guud taliyayaasha afarta qaybooda Muqdisho dhammaan taliyayaasha saldhigyada daraawiishta birmadka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tirada saraakiisha puliiska ee hoggaamisa dalka ayaad ka kooban tihiin qaarkan magacooda sheegay iyo inta kaleena sheegina waa inta halka fadhida oo kale maxay raadaan israah wada sheeg waqti badan baa nagaga lumaya waxaa saaka isugu keen yeeray ka sokow arrimaha aanu maalin walba qabanno oo la yiraahdo daily routine oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda oo ah ka warqabka amniga guud ee dalka waxaan gaar ahaan idin isugu keen yeeray saaka waxa weeye in ciidanka puliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ay idinku aad hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiif ah, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda General Bariis sheegay ciidanka puliiska Soomaaliya. Mas'uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. waxaa mas'uuliyadeena ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraya iyo wiilka bajaajlaha ee mootada ku shaqaysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalkan nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. mas'uuliyadeena koowaad wey. marka dalku marxaladan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaano amniga guud ee dalka. taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagneyn, haddana aan idin xasuusinayo. waxaa intaa ii dheer, waxaan mas'uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey, waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 12 iyo 12, haddaba xusuusta midkood weeye oo location, mas'uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalinno. sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. waxaanu mas'uul ka nahay musharaxiinta, waxaanu mas'uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaanu mas'uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaray inay doorashada daadihiyaan. waxaanu mas'uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. mas'uuliyaddaasoo dhan ciidanka puliiska ayay waxay u tahay gaar. waxaa rabnaa annagu doorashada hagideeda iyo daadijinteeda annaka ma annagu waa amni. waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas'uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu aha magaalada caasimada ah Muqdisho
inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka, inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meelasha lagu haya usan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan kaga mahadcelinayaa intii hadda muxuu ahaa lasoo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin, inta yare noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen maalin subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqeyno. Waa ogtihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo booliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qoraxdu ka soo baxdo booliis baa shaqeeya. Waa ogtihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aanu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah hoggaankan u abuurnay. Oo aan aad iyo aad uga mahadcelinayo qaybta guud iyo hoggaanka iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Ciidanka booliisku waa gaamure 78 sano jira, ma aha ciidan hadeer wax loo sheegayo, waa ciidan ku soo shaqeeyay, la soo tijaabiyey, haddana og meesha u socdo iyo itijaaha uu leeyahay, ciidan og weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa saraakiisha hoggaamisa ciidanka oo muxuu ahaa hawl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa. Waa marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaannu mar walba kala war qaadanno, inaad fariinta kor ka timaada ee taliska guud ee ciidanka booliiska ka timaada waa inay daadegtaa, waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan, saldhigyada, qaybaha, qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga igu dhaweyn oo taliska iyo xarunta joogta weeye, iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hooseysa. Far keliya foor ma dhaqdo, taliya waxaa iyo taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha. Waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaalida u fadhidaa waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahadceliyo feestadeennii dhoweyd sidaannu u abaabulay, sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen, sida ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska. Mar waxa kaliya oo ii dhiman aan rabaa inaan ku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya, ee bajaajyada wata, ee baabuurta wata, ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro. Waxaa dad badan baa idin arkaysaan, ummad badan baa meesha idinku dhaafaysa, noocyo kala duwan weeye, caqli kala duwan bay wataan. Shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay aad adiga ushaada qabato adaa booliisu ah, adaa samirka lagaa rabaa, adaa dulqaadka lagaa rabaa, hadday ciidankaad xukunto tahay iyo hadday shacabkaba tahay. Shacabku wuxuu naga mudan yahay inaannu ku shaqeyno dareenkiisu naga mudan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga in doorashada soo socota inta dhiman aanu fokuskeena saarno siday si nabadgelyo ah ku dhammaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.